كدب شو عيشالي يساسكي رساسة شعبك لا سعانوت كرنيل كولميهو اديك سدي ساكا دارورا هرچدو وحيدول هوغان ايان قبل كسول او مرشح بلشادو وضا تابنام بحا شناده اسبل دلدون كاكالا قيب جليو شعبك كودقان مغالو ينكا واوين قبل لدا سول يسارار بلشوين تا دالكو وح ايان با ايان تا كتن با يساسي لبا جبار ايان سو بندگي دا ووضو ايدو تاگيرو اي كان مخراتيگا اه ان اي ودا دور ايان isbeddel ay fartooda ku ridaan kulmiyaha kadeedka iyo kala qaybinta baday xalay goor wuxuu ku soo maray deegaanka wadaamago dib ayaa ka taagnay shaqaalaha dawladda siiba macallimiintu bilo dhowr ah ma ay qaadan wax mushahar ah murashaxa umadu isagoo ka dhidhiyaa dhifta shaqaalahaas iyo macallimiinta haysta iyo duruufaha qoysaskooda waxa uu kaga damqaday kana kagana dareen celiyay inuu bixiyo mushaharooyinka macallimiinta iyo shaqaalaha laga tashaday sidoo kale wuxuu dhagax dhigay wadada isku xiri doonta deegaanada wadaamago orilugud iyo buhoodle halkaan iskuul baa ku yaala arday baa dhigata macallimiin baa joogta inaan mushahar la siin muddo dheer arrunba مشهارو يكتي كم مغنانا وانا قاب بحنا إن شاء الله الله تعالى الله يقول يا سيد تعالى شكرا دولار مشهار دين معلمين تعالى قاسنيرين وهم من يخصني دوا مالان تدي ولدو كل مية ولا يكون قاي وإصلاح حالي مرشح بلشدو وضطيه قامية الدمية دير كي قبيالدو وحي شعب ككلد بالدقي مجالدو أوك ينا حالي سيدنا يا أحيي waagii waa bariyay murashaxa umadu wuxuu subaxnimadii hore saaka banaanbaxa kaga qayb galay magaalada Caynabo oo dalabyada isbeddeldoonku iska soo daba dhacayeen sidoo kale derbiyada jeegaanta korneeladu yabyabeen saaka fitir faatir ayaa loogu qaaday magaalada Caynabo waxa halkaasii saaka ka badheeray curadka suldaanka guud ee beesha bariga burco galbeedka sanaag iyo bariga gobolka saaxil wax kale waa inuu ku ciilbaxaynaa ma jirto farteennu soo diyaar maaha ilaahay xisbiga wadani ha guuleeyo ilaahay guusha koowaad ha siiyo annagu waxaan u haynaa intaa in ka badan oo aydaan garanno meel ay ka timi sanduuq walba wax haddii ku ballan qaadaya soo buuxal mise laga qaado ayaan ku ballan qaadayaa markaanu juruudda eegnay markaanu waayada eegnay Caynabo waa tan qalbi ahaan ayay taageeradooda isbeddelka u bareedheen madaxa ayay ka dhunkanayeen reerka raalli ahaanshahoodu gaadhay Sool waa ay ka badheedheen iyaguna aanba bixinta kulmiye magaalada Caynabo kadib murashixu barqanimadii banaanbaxa waxa uu kaga qayb galay magaalooyinka Adi Cadeeye iyo deegaanada ku teedsan Adi Cadeeye oo ka mid ah fadhiisinadii kulmiye siyaasi baashe Cali Jaamax raatan ka faaruqiyey iyana waxaa dhacay tani waa laascaanood mahiigaankii midnimada burco misaalka u ahaa waxaa ka dambeeyey meega isbeddeldoonka ee maasheeyey maanta magaalada laascaanood Sool cabsi ma jirto ciidamo iyo gaadiid humaysani ma dhex yaallaan maanta murashaxa ummadu ilaala la'aan ayuu shacabkiisa dhex lugaynayaa way kalgacal gelbinayaan dul iyo daaf waa tan laascaanood diishalay korneelada kulmiye kabaha ka iladeen maanta dr cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro murashaxa rashada shacabka waa ay xambaarteen fardaha dadka iyo gaadiidku waa isla haystaan
kalsooni shacabku siiyeen mudanaha isbeddelka ayaa meesha taala. Fagaarihii ayaa la soo gaaray, dadku waxay lahaayeen. Bulshada haldoorkooda ayaa ugu horeyn fagaarahaasi ka hadlay, si isku duubni ku dheehan tahayna waxay u muujiyeen isbarbartaagga bulshada isbeddeltoonka u taagan. Isbeddelka hadal maaha, waa waraaq farta la saaro. Saasaad wax ku bedeli kartaan? Miyay idin mateli karaan? 17 sano bay baarlamaanka ka tirsan yihiin, 27 sano iyagoo idinku habtirsanaya oo magaciina wax ku cunaya oo ku qayilaya oo hilib ku cunaya bay Hargeysa joogeen. Maanta wuxuu leeyahay kulmi yaa dhisaynaa, kulmi yaad wakiil ka toodhisay, yaad dhisaysaa horta, yaad wakiil ka tahay, yaad Hargeysa u joogtaa? Waakaa shacabkaagii, shacabkaagii waakaa. Waxaad xisbigan ku doorataan oo ugu codaysaan dowladda xisbiga ka dhalata ma ahaan doonto mid idiin kala qaybisa sidii maamuladii hore oo horwadeennada dowladda idinku jira ay iyagu iska soo horjeedaan. Hogaamiyaha mucaaradka mudane xirsi jookalka gobolka Sool korneelada kulmiye kaga adkaaday mudane Cabdirsaa Khalid, siyaasiga Sool iyo koonfurta Sanaag ay u xidhan tahay mudane Baashe Cali Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna bulshada fagaarahaasi kala hadlay. Guul baynu doonaynaa insha Allahu ta'ala qarankeena guud ahaan inaynu u keenno, guul inaynu u keenno Soomaaliland barwaaqo ah, Soomaaliland la wada leeyahay, Soomaaliland cadaalada oo loo siman yahay. Maanta hadal badan oran maayo, laakiin waxaan aaminsanahay sidii horeba aad u muujiseen in maanta aad bixiseen go'aan ah maalinta doorashada ee 13-ka iyo waxa uu go'aankiinu noqonayo inaad halkan keenteen baan aaminsanahay. Kulmiye wuxuu noqday guri qaliin leh, guriga qaliin kalena waa laga guuraa, guriga cusub kale baa loo guuraa, waa ka guuraynaa. Waxaynu u codaynaynaa oo ka mid noqonaynaa xisbiga isbeddelka ee Wadani. Maanta Soomaaliland waqti xun bay gashay, waqtigii la badbaadin lahaa bay gashay. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida dadweynaha reer Sool ay gurmadka weyn ugu soo baxeen Soomaaliland. Soomaaliland maanta badbaado u baahan tahay. Meel kastaa marnay, meel kastaanu marnay, gabadh baa hooyaysay, gabadh baa lahayd, maalaan ku dhalan ma haysto, iskuul maan gelin. Haddaad codkana siisaa gabdhow, guddoomiyuhu wuxuu idin siiyey 300, guddoomiyaha ila saara si aan hadda ula xisaabtamo inaad xadkiina heshaan, qaybtiina heshaan. Iska dhaaf anugta ka soo jeeda, wallahi inaanay u sinnay qabyaalo dhaalku ka gaadhay. Wuxuu yaqaanaa qayb mujaahidiino ilaa imika kuwa imika jire jooga la socda ee idinkeeda ka socda mujaahid buu qoraya markaad la socoto. Isaguna waa mujaahid. Waa talabada waxa weeye waa faqasho, waa intii diiday oo waa shacabka kale reer Soomaaliland. Haddaba muxuu yaqaanaa dadkiina? Taxqiiqdaan idiin sheegaya maaha midhiga beena, maaha midhiga dacayda, nin weyn baanahay. Wuxuu yaqaanaa hadaagii faqashti buu yaqaanaa. Suldaanka guud ee Soomaaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo xilligan isbeddel doonka dalka ka curtay hor socda, ayaa isaguna fagaarahaasi shacabka reer Laascaanood kala hadlay. Waaweye xidbiga wadanka oo dhan dhameeyey saddexda xisbi qarada ka jira dalka, wuxuu qaatay kaalintii koowaad intii howlgalkii socday. Meel walba dad fara badan, ciiddaa ka badan ayaa marayay. Waxaan leeyahay dadka reer Sool, dhibaata idinka soo qabsatay xukuumadii hore, dhibaatooyinka iyo aflagaadooyinba idinkaga yimaadeen, taana maanta ninkii masuxi lahaa ee baabiin lahaa ee wixii xaq u yahay ku dhawaaqi lahaa waa Cabdiraxmaan madaxweynaha. Ugu dambayn, mudanaha ummaddu wadato Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro ayaa shacabka fagaarahaasi kala hadlay, wuxuuna mudanuhu si weyn u dhaleeceeyey shacabkii shalay korneelka kulmiye rasaasta u adeegsaday. Waxaan kala ambaaraynayaa
شلي فلكي وحشي نما لها كلمية هل كان كسمي أنا وحبادي دي موضو عبو غيري دي موضو وحالي دي موضا نبت قليو نبت قليو نبت قليو وحا كلاو اوو تلمامي باهيدا السلطال يا عدالة شعبكو باهن يحي عسبقا وداني وحكا قوان ان قوال كستاهلو سامي قوى عدالة وليه يهدي الله كنك كل مياه عصب هذا كل مياه سيلايمها وكل مياه موسى وهو رميسي ياهي إن غير سول مرتكوي سومالي لان محام ركا وهو الوزير كي داخلية على وراء عدان وقبري يوش بقارها واللغة صوت دريري مركلة isagoo ay galbinayaan garbihiisa waxa uu suuqa ku soo dhaxmaray baabuur ay dusha saaran yihiin shacabka ay u gacan haadinay waxa uu uga mahadcelinay ama u muujinay sida ay raali uga yihiin inuu isaguna uga yahay Abdirsaq Terra magaalada Laascaanood